xildhibaanadani oo ka socday golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa hoggaaminayay Saciid Jaamac Cali Saciid Yasir waxaana kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka saaaxil iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ujeeddada kulankani ay xildhibaanada golaha guurtidu socdeen ayaa ahaa sidii xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee doorashadii dalka ka dhacday kale dhaysi loo mideyn lahaa loogu wacyigelin lahayn doorashadii laga yimi caqabad iyo isku duubnaanna looga baahan yahay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyadoo la tixgelinayo kitaabkii Alle ee lagu dhaariyay xildhibaan Saciid Yasir iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo iyagu jeediyay fariinta wacyigelinta ay ka sideen golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay. Dhaabna way galeen. Dhaabta waxay u galeenna waxa weeye iyo golaha deegaanka laftooduba waxay u galeen wax la yiraahdo waajibka qaranka ee loo midaysan yahay. Waajibka qaranka ee loo midaysan yahay. Annaguna aanu baraarujin iyo bawaadin. iyo ka kacay inuu dhaahno oo loo midoobo hawsha qaranka ee hortaala kitaabkii aqla loo maray ee ummadda loo maray inuu dib loo xusuusto. Dabcan way jirtaa had iyo qoray. Way ka dhalataa markii waxa la isku qabto xifaaltan, ficiltan iyo dhibaatooyin baa ka dhasha. dhibaatooyinkii balan aanu idin xusuusino in layka ilaawo oo wanaagga loo soo noqdo oo la midoobo oo loo midoobo sidaa madaxweynuhu shalay u sheegayay in loo midoodo ummadda horumarkeeda iyo si ay ictiraaf u heli lahayd oo qolo waliba halkeeda ama deegaan ha noqoto ama wakiil ha noqoto cid walba ee inay shahaada qaadato oo tallaabada qaado oo dalku uu noqdo mid horum mara waxay idinku soo jahaysan kolley oo aanu aaminsanahay imika xeerka dabaqadiisii unbaa laga hadlayay xeer 23 wixii hore qodobadii hore way idin fuleen qodobo badan oo kala idin dhiman oo ay ka mid tahay qodobka 26aad oo sheegaya diiwaangelintii hantida mudanayaasha iyaduna inay procedure-kii marto kolley malaha wareegtooyinna way soo baxeen waxaan u baahanahay inaynu midnimona abuurno mudanayaashuna had iyo jeer marka miidiyaha aynu galno recording baa inaga hara saameyn ku yeesha mustaqbalka ama golaweynahaba marka had iyo jeer dardaarku waxa weeyaan wax badan oo idinku aad hoos soo oran karaysaan oo aan inuu miidiyaha idinka galo runtii waayo karaamadii iyo sharafdii iyo sumcaddii laydin qabayba ayaa dhimanaysa marka guduxigeenka gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cade oo isaguna ku hadlayay afka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ugu horeyn uga mahad celiyay siyaarada ay ugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland isagoo sidoo kalena ballan qaaday in xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ay mideyn doonaan si ay ugu shaqeeyaan dadkii soo doortay runtii waan soo dhaweynaynaa dardaarankaasna waan oofinaynaa waana dabaqaynaa dilahay ka dhigo runtii doorashadii way noo dhamaatay star workii iyo wixii oo dhan way iska dhamaadeen maanta waxay noo yaalla hawl culus baahi badan baa dalkeena ka jirta oo u baahan in loo wada gunjado dhexda haddaan la isku duubnaanin oo aan khilaaf kale iska yareyna dee waxa weeyaan waxba noo qabsoomi maayaan ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada golaha duurtida uga mahad celiyay safarkan ay ugu yimaadeen iyo wacyigelinta ay ku wacyigelinayaan golaha deegaanka ee degmada berbera inay midoobaan sidoo kalena waxa ugu baaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera in taladaasi golaha guurtida uga timi ay weeleeyaan isla markaana ay golaha mideeyaan xildhibaanada golaha deegaanka cid meeshu doonaha ka soo baxa xisbiga doonaha wada haado maanta waxa uu taagan yahay dad uu ummadii uu dhaartay kitaab uu gacanta saaray xilkiisii inuu guto oo uu dhaartii kitaabka iska ilaaliyo ayaa taala meesha xisbiga doonana oo ahaaday waa gole deegaan waa gole deegaan oo la soo doortay oo shaqadii golaha deegaanka gudanaya qaranka la wada shaqeynaya arrimo gudaha ahaan xilligaas ay cusub yihiin annagu tababaradan u badinaa sharciyada la baraa kulley wadooyinkii ku hore la marin jireena waa marin doonaa dil hayda maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego
mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro account-kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group